waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbood joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka hadahayo kale aad ka daawataan markaati t v taariikhdu waxay ku beegan tahay afar io labaatanka bisha sebtembar sanadka laba kun seddex iy labaatan daawadayaasha qiimaha naga mudan barnaamijkeenna waxaynu daaha kaga rogi doonaa qodobada kale ah marooko oo soo iibsatay hubkii guusha u horseeday azerbaijaan iyo saansaan colaadeed oo la dareemayo iyay hubka u urursanaysaa warbixintan ayaynu barnaamijka ku eegi doonnaa waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka aan idinkuga helnaa awoodda gantaalka washington farsameyso ee lagu wareejinaya ukrein markala soo dhawaada dawdafadan haddi aad nagu cusubta nagu soo biir muuqaalka sheergarey si uu dad badan ugaara mahadsanid barnaamijka ayaynu gudagalaynaa warbixin ay soo saartay majallada forbis ayaa tilmaantay in morocco ay dhowaan soo iibsatay hub ay soo saaraan israael iyo turkiga kaasoo aada u shabaha hubkii guusha u horseyday dalka azerbaijaan gaar ahaan dhagaalkii nogorno karabakh dalka waqooyiga afrika ku yaalla ayaa ya laga yaabaa inuu rajeynayo ya in hubkani uu u suuro geliyo ama uu xaqiijiyo guulo waaweyn haddii ay iswajahaan dalka ay diriska yihiin ee aljeriya oo inta badan taageero militari iyo mid dhaqaale u fidya jabahadda bolisaariyo oo dagaal kula jirta rabad saxaaraha galbeed ee ay labadan dowladood isku haystaan waxaa horey u gumaysan jiray isbaanishka waxaana qaramada midoobay ay u tixgelisaa dhul aysan morocco iyo algeriya -al midna uusan ka talin gobolkan ayaa tobanaankii sane ee lasoo dhaafay waxaa isku hasay morocco iyo jabhadda bolosario dhagaalkii karabaakh iyo guulaha hubkan ay ka geysteen iska horrimaadkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay agagaarka nogorna karabaak oo ah dhul juquraafi ahaan raacsan azerbaijaan balse ay ku nool yihiin qowmiyadda armeniyaanka isku dhacyadan ayaa mar kale muujiyey sida ay azerbajaan u isticmaasho hubka casriga ah ee ay ugu deeqeen israa'iil iyo turkiga muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay in azerbajaan ay dagaalkii ugu dambeeyey isticmaasha gantaalka balaastiga ee lora ee israa'el intaa ka hor dagaalkii labaad ee nogorno karabaak ee socday bilihii sebtembar iyo nofembar laba kun iy labaatan markii baaku ay ku guulaysatay inay la wareegto aageg badan oo ka mid ah deegaanka ciidamada qalabka sida ee azerbajaan waxay adeegsadeen nidaamyada si ay u gaarhaan guul muhiim ah ee azerbajaan ayaa burburiyay gantaalka difaaca cirka stri di hanared ee armenia ay kasoo iibsatay ruushka gantaalka azerbajaan ee lagu farsameeyo israail ee brag side ayaa sidoo kale soo riday gantaal nooca balaastig a oo uu ruushku sameeyey kaas oo ahaa nooca ridada gaaban ee skanor sidoo kale diyaaradaha beraktar t b t ee turkiga ka iibiyey baaku ayaa burburiyey ciidamada dhulka armenia haddaba morocco waxa ay heshay dhammaan nidaamyadan sanadihii xigay dagaalkii koonfurta kawkas marka laga reebo nidaamka loura sida oo kale rabad waxaay dhowaan heshay shixnadii ugu horeysa ee nidaamka brague emex ee israel taasoo qayb ka ah heshiis shan bqoloo milyan oo dolar ah oo ay la saxiixatay talaafiif sanadkii morocco ayaa markii ugu horeysa heshay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee israiil ay samaysay sanadkii ua iyadoo heshay saddex ka mid ah nooca heron taasoo qayb ka ah heshiis uu faransiisku dhexdhexaadinayay niyo markii morocco ay qeyb ka noqotay dalalka islaamka ee caadiyeeyey xiriirka talaafiif rabad waxay iibsatay diyaaradaha haro iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee israail tiro aada u badan sida lagu sheegay warbixin sidoo kale morocco waxaay turkiga ka codsatay sagaali toban ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee beraktar tbito waxaa kale oo la sheegay in boqortooyada morocco ay daneynayso sidii ay u heli lahayd diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee turkiga ah ee loo yaqaano aking oo ka weyn kana hormarsan beyraktar isla markaana qaadi kara tiro rasaas ah oo aad uga badan kuwa hadda beyraktar ay qaado diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa wax ka bedelay dhaqdhaqaaqii colaadii saxaraha galbeed ee muddada dheer barafoobay si la mida iska horimaadkii nagorno karabakh kaasoo aan dhicin in ka badan labaatan sano kadib dagaalkii ugu horeeyey ee ku dhammaaday guushii armenia colaada saxaraha galbeed ee morocco iyo jabhadda bolsaro ayaa weli ah mid aamusan oo ay barafobay iyo sidoo kale xabajoojintii kun sagaal boqol ko iyo sagaashankii ololaha joogtada ah ee diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee morocco iyo duqeymaha ee ka dhanka ah jabhadda bolisario ayaa laga yaabaa inay sababto inuu gobolka ka qarxo dagaal marka dambe isku bedela mid weyn oo u dhexeeya morockoi algeria haddii tani ay dhacdo oo ay keento isku dhacyo u dhexeeya morock iyo algeria rabaad waxaa laga yaabaa in ay ku tiirsanaato kudayashada habka isku dhafka ah ee azerbaijan iyadoo la adeegsanayo hababkan horumarsan ee difaaca iyo weerarka sida laga soo xigtay forbes sida armeniya ciidamada qalabka sida ee algeria waxay ku tiirsan yihiin inta badan qalabka milatariga ee ruushka inkasta oo ay yihiin noocyo casri ah barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawaneysaan markhaati t v ayaad la socotaan ugu dambeynna bal aynu eegno awoodda gantaalka lagu magacaabo atacmis ee washington ku wareejinaysa ukreine warbixino dhowra ayaa shaaca ka qaaday in maraykanka uu doonayo inuu ukrein siiyo gantaallada ridada dheer ee lagu magacaabo atacmis ama ata c m s kuwaas oo awoodu leh inay qaadaan bambooyinka firira ee clasterka jimcihii shabakadda mareykanka ee n b c oo soo xiganeysa saddex sargaal oo mareykan ah iyo sarkaal ka tirsan kongareska ayaa sheegay in madaxweyne joy beden uu ku wargeliyey dhiggiisa ukrain volodimir celoniski in washington ay siin doonto gantaalada ridada dheer ee aynu soo xusnay the washington post ayaa sidoo kale soo xigatay kana soo xigatay ilo ay ka gaabsatay magacyadooda la shaaciyo in wada hadallada ku saabsan ansixinta gantaaladan ay gaareen hay-adaha amniga qaranka iyo guddiga aqalka wakiilada maraykanka keef ayaa muddo dheer codsanaysay inay hesho gantaaladan si ay ugu beegsato ama ugu carqaladeyso qadadka saadka saldhigyada hawada iyo shabakadaha tareenada ee dhulalka uu ruushka haysto sida ay sheegtay royters aqalka cad weli ma uusan shaacin wax go-aan ah oo ku saabsan gantaaladan inkasta oo uu ku dhawaaqay xirmo gargaar milatari oo kifa oo ku kici doona saddex boqol shan iyo labaatan milyan oo dollar wakaalada wararka ee royters ayaa soo warisay in dowladda baydan ay ka fiirsanayso in gantaaladan loo raroy ukraine awoodaha gantaalkan gantaalka atamis ama atasiams ayaa gaari kara masaafodhan ilaa boqol iyo sagaashan meel qiyaastii saddex boqol iyo lix kilomitr taasoo laba jeer ka badan tirada gantaalada otr ko iyo labaatan toojka ee ay kiif haysato kaasoo la sameeyey xiligii sofiyeetka sida uu sheegay wargeeska washington post haddii ciidamada ukrein gacanta ku dhigaan gantaalkan waxaa u suurta galaysa in ay ku garaacaan ama ku duqeeyaan xarumaha talisada ruushka ee krimiya baqaarada rasaasta iyo waddooyinka saadka ee ka dambeeya jiidaha hore ee dagaalka gantaalkan waxaa soo saartay shirkada lockhit martin waxayna soo saartaa shan boqol unug oo nidaam ah ama nidaamkan ah sanadkiiba laakiin inta badan waxaa loogu talagalay dalal aan ahayn ukraine sida laga soo xigtay lockit martin nidaamka taatikada ee dusha ilaa korka ee gantaalkan wuxuu awood u leeyahay inuu garaaco bartilmaameedyada aadka u fofog ee aysan gaari karin madaafiicda kale sidoo kale وربيحنتوا واحد أي حستة إن جنتالكن وقولوا وين كسوا هاي ماركي لو أديكس ده هالقال دبيلها سحرها ده قال كي لبعد جان كغليش كه هذا بده وده محي كلتها أركت ده فلان قبته هو سأكون متجر إنه قرر مهتنه برامج كه فلان قن تحقق عالم كه وأذكر ده ونسين مرقادي تي في قبته وأنا جنتاس برامج كه كن حجة أنت أنا من دوننا نبتقليه السلام عليكم ورحمة الله وبركة.